dhallinyarada waxgaradka ee haldoorka dega xaafadaha juun gacanlibaax iyo sidoo kale ibrahim koodbuur iyo gacmadheere oo magaalada hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa si adag uga hadlay xaalad ka taagan xisbiga taasoo dowlada hoose ee magaalada hargeysa ay baabiyan burburinay ku samaysay meel weyn oo ay ku ganacsanayeen qeybaha kala duwan ee dadkaasi iyadoo halkaasina ay ka dhisnayd saylad weyn oo ku taallay suuqa gabonimo waxayna ka hadleen mas-uuliyiintani xildhibaano ka tirsan gaoaskar alkaajoogtamarkaanay iheen inkasto lasoo daay xildhibaanadaasi ayaa waxa si adg ula hadleen maayg iyagoo ka dhiiiya arintan waxana sheegeintnintahay weerar lagu soo qaaday dadka degmooyinkaasi degan si suuqyadooda loo baabiy islamarkaandhaqaalla laguridoa-litaaska alay islamarkaan ku baaqay in aan arimahaasi la faragashan arinta xisbigin aan la taaban ayaawaayyidaeed gacmadheere leelaato gajuniyo degmada ibrahim otbur uh, waxaan halkan aad uga salaamayaa kale uh, tifiyadan iyaguna uh, bartan noogu yimid waxaan uh, ku bilaabayaa maanta dhacdadii ka dhacday ilaa halay ka dhacday xusbiga ma aha maxaan ku dhahaay wax loo dul qaadan karo in suuq suuq loo xidho ama saylad saylad loo xidho waxaynu uh, uh, arkanay suuqaasi markuu isku filnaansha gaadhay ayaa loo sameeyey dhibtanoo dhan looma waayo in degmada meel laga dhiso ama maxaan ku dhahay loo sameeyo degmadaatankajun waa loo heli karaayey ama waa qiyaasi karayey laakiin baaada intaaleg oo intaasoo qof oo hooyo oo maaanuda hoyada u yar intaasoo caruura ka korinayso in loo barakiciyo ama loo baabiyo may ahayn waxa kaloon halkan uga sheegayaa maaankudhaha maamulka dawladda hoose warsidan isku dhaama dadkani waa dadkiiidi doortay bacadka yaala ma aha maalinka maxaanku dhahaa e hawl la fulinayo ama xusbiga la baabinayo suuqa gobanimo in la waayo maayarka ama maayar kuxigeenka laga waayo wadanka ka baxaan waayo iyagaa dadkani doorteen waxay ahayd shalayo kale in iyagu soo dhex istaagaan dadka waxaa loo ballanqaaday dadkan oolayidhi waalaamany oola dhisaya degmada in ku filan unbaa looga dhisaya meesha laakiin lama odhan waa lawada baabinaya waxa lagu yidhi intaana waa laga dhisaya intaanaiaisku filansiinaya

runtii meeshan marka hore dee maraaxilka soo marta waan ogaa meesha marka hore de waxaa la yidhi degmaa laga dhisayaa degmada runtii lama waayo meel laga dhiso juun intaaso meel baa bannaan dee waxaan ogen meesha xerdhifto la iibiyan ogeyn oo degmadu lahayd sooyaalbaa de meesa soyaaba dalaml a saman kart oaa meesa oya wey gelin kartaa deerkan xabaalehee ku yaala awaalda agteeda dee inta xabaala laga saaro wwaa loo sabayn karaya laakiin meesha waxaa ka socdaa daba wax aad iyo aad u fool xun meeshaa markii la yimidey habeen hore xogahayaha yimiddey xogayaha guud ee dawladda hoose oo kaashanaya ciidan anugu waanus aragnay dee qaabka wax u wadeen waan saluugey runtii dadkii waxba loo sheegin oo aay laga soo duldegey labadii waddankaku sarreeyey mayamrkyk wadnkka maqan yihiin ayay yimaadeen dadkii alaabtoodii ka wada maqan ayaa cagaftii la geliyey subaxnimadii horey hase lageliye wuuu qarsho ahaa de in tayro degmada laga dhisay in la baneeyo waa dhacday suuqa gebigiisii bay agta mriyeen meeshu waa suuqo suuq yar maaha osdi ol ku talo weligeedna ku taaly w meeshayaalo sakii caanaha weyaan waa suuqii khudaarta weyaan waa suuq isu wada qofulan oo caasimada iyo somalia dhan caawiya weeyaan da ayar in cagaf la geliye horta ma aha shalay markii la baabiiyey dee anigu weli ma arag maanta ha xildhibaanadiina matelayey oo meeshayimidda in sal loo galo oo dee sharifto dulka laladhaca mayhayn talabaad cidda meeshan dee maam w jit malaha geedmarkmal hadyna berk gu jirin imaad goysan gudinay meeshan orta cid ninka xogeeyaha degmada haysta ee maxamed ismaaciil la dhaahdo

maanta haddaba waada arkaysiin nin qardigiinnii baa laynagu hor jiijiiday raggiinnii baa laynagu hor jiijiiday codkiinnii baa laynagu hor jiijiiday